soo bandhigay yaan sidii aan horeydin ku sheegayba horeydin ku sheegayba ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee dalkeena. Marka waxaan idin haynaa ciyaar laga ciyaaro gobollada waqooyi ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Telefishinka oo dhan baaba dalka ayaa ku cusbaa. Raadiyaha jiray telefishinka la yidhaaha la sameeyo Kuwait baa oo samaysay. Markaasaa dafcaddii ugu horreysayba oo saxaafad kasoo baxdeen kasoo baxeen saxaafadda. Laakiin anu markaas ma gaarin iskoolkana waan dhiganay raadi matushooni waan ka shaqeynaya. Marka waxaa la ii xushay maadaama aan kaamerada markaas lama aqoonin microfonka aqaano. Wasaaradda laga shiray marka waxaa la yidhi shukri ha lagu soo daro gruubkaana ha loo furo tababar ku saabsan microfonka. Aniga iyo gabar kale oo wax yarba ku jirto ka baxda liila la dhahaa marka habeenkii ugu horreeyba 1983 waxaan ku qabanay studiyihii, xataa lama jirin studio raadio Muqdisho, studio four aan ku qabanay. Allah u naxariistay nimankii ugu Soomaaliya ugu sareeyay oo kaamerada Cabdiraxmaan Koonde iyo Xasan Biido Weli Nool iyo Baazaale iyo dad waxaa ka qayb qaatay daqubara ah oo ruushka wax kusoo bartay oo saasoo ay tahay de telefishinkii hawada soo ugalay shucaac iyo waxba ku jiro. Halkan waa telefishinkii Soomaaliya markii ugu horreysay habeenkaasaa niray. Kaamerada marka kugu horreysa iyo microfonkaba way dhibaysaa qofka. Marka saasoo ay tahay bal ii xushay inaaba qofkii ugu roonaa markaas ahay. Shukri, waxaa taariikh yaroo kooban naga siisaa xiisaha galo koritaanka saxaafadda adigii saxaafadda xiriirkiidiin dhexeeyey laga soo bilaabo waxbarashadaadii iyo weliba waqtigii aad ku soo biirisay saxaafadda. Waa mahadsantahay Ibraahim. Wallaahi wax badan hadda horta waa jeclaa wariyanimada. Aan shaqo markaas un Ilaahay ii qorayna way noqotay, laakiin shaqo aan markaas hobbigayga ku raadsaday ma ahayn. Anoo iskoolka dhigtaan raadi Muqdisho waxaan u bilaabay shaqo oo part-time ah. Waxaan sheegi jiray barnaamijkii maawalada caruurta xiriirintaan geli jiray galbihii markaan iskoolka ka imaado warkii dalkaan ku darsaday. Waa koray marka waa ku koray, waxay noqotay meeshii anoo teenage aan kusoo indhaqaaday. Marka ay noqoto waqtigaas saxaafadda dumarka chaniskii ay u lahaayeen, haddii ay noqoto inay kala kulmeen dhibaatooyin la xiriira sidii fanaaniintii hore ee Soomaaliya dhibkii ay soo mareen oo kale, oo dumarka inta badan lagu cadaadin jiray inaysan ka qayb gelin fanka, idinku dhibaato noocaas ah ka gaar ahaan adiga Shukri ahaana ma la kulantay? Haddii aad kala kulantay qoyska, qaraabada, iyo weliba guud ahaanba dadweynihii ku noolaa waqtigaasi Muqdisho markii ay arkeen inaad telefishin ka hadlayso, sidee bay arrintan uga falceliyeen? Masoorka, wallaahi waxay ahayd horta annagu waa ka nasiib badnayn gabdhihii ugu horreeyay oo raa heesay markii laga hadlayo dalays iyo naagta Faadima Cabdullaahi Kaahin iyo guduuda Carwo iyo annaga waa ka fiicneen. Oo at least dadkii xoogaa ilbaxay oo wax la bartay oo iskoolays leeyahaan aan soo baxnay, wallaahi wax fiicnaana maahna, wax dhib annaga kalama kulmin. Soo dhaweyn bulshada, familka, ciyaalkii xaafadda, kuwii dugsiga, soo dhaweyn iyo caan iyo inay feeling garaynaysid inaa qof importanti a tahay, wax fiicanay dareen fiicanay ahayd. Marka annaga dhib badan maana arkin xilliga yagay, waa dhaynay gabdhahaas.